نين دراهيم هيستو قيلي دان ييل كيسا نين شحات خود دوني نين كي دوتا كو حماشي دبكا اي هوريا وايقا دما يدول كو جرين ايا ديك سنا آن كو شبانو عقار دانكا كو أروشي دبالني ما هالكا سيدك تو دغوني واهوكت أنا قوة حم بلدي السنة هاي شاد كو تغطلي ميل لبا إنان كو هناك سنين حق ديميت حق دقالي حق شقو حق عافمات حق مجتمع مدنبا إنان كو هناك قف كان شاد كو عنايا een dadka aad buu uga dambeeya een xagga dhaqaalaha haday noqoto haday guri noqoto oo hadii jeer cid loo taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayo kale ay noqdaan inta isku iloobeen balwadda taasina dhibaato ayay u keentaa waa haday dumar noqoto iyo haday rag noqotaba labadaba way leedahay wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan inay soomaalidii noloshii ka dhacaan waxana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala ninkii haddii uu qaylo waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisa ma gudan karo oo yacniga dee waa kan iska waqtigiisii u qaybsami maayo in madow hurdo iyo madow qaylo ayuun bay noqonaysaa qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahane dumarkii iyo raggii waa uu kala diray ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka soomaalida wuxuu tiraa laba qaawan isma qaado qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyaha kan kalena ma qaadi kariyo amba naag ha qabo waxba uma tari karo ama nolol kale ha raadsado iskool ha dhigto amba ha dhigto waxbarasho amba shaqo ha raadsado waxba ma tari karo qofkii dee markii uu biisi ka dhigay ee uu biisi yahay qofkii habeenkii habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo habeenkiina jiifo saamalihii uu ku jiro dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqo baa ma intarees karay inay uma baxaayo calool mareed ciddiisiya calool mareed asoo cagaargato wuxuuna ciddiisiya calool mareed asoo cagaargato cagaar cuni leheed intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الميل بدون كد كجوكتان نقد داون إسامبا كسر هذا تي في جا عالمي سومالي كيبل وبرنامج كني لتقال إن كقاط كان على با قلب والبو سنين حليض نقل أنه هو ذا إنيس ومرينجرني برنامج كانوا سيدا أكبر تيم بأه برنامج لغبورني يقول لي رجلنيو إن دروغة داس قاط كان رجاد سي أنو ميل وقصو ذا شيء سنو أنو كتشنو سيد اللوجو هرتجلها barnaamijka waxaa ka qayb qaata culimada Soomaaliyeed abwaaniinta Soomaaliyeed idinkoo ah daawadayaasha Soomaaliyeed oo hadda si toosan nooga daawanaya adduunka afartiisa gees haday noqoto dhinaca TV-ga haday noqoto dhinaca iyaga webka somalicable.tv haday ay noqoto bartayda Facebook @official@somalicable dhammaantii waxaanu idin leenahay galabnimo wanaagsan meel walba iyo waqti walba idin tahayba soo dhawaada mar kale su'aashayna maanta aan isweydiineyna waxa weeye 2017 sanadkan sanad khayr qaba allah nooga dhige sidee baad is leedahay waa loo sii dardargelin karaa waana looga hortegi karaa qaadka in laga guuleysto alxamdulillah waa ilaahay mahadiis waxaa socota hididiilo wax la oran karo wuxuu marayaa qaadkii xeer laga xishoodo oo nin allaala ninkii xoogaa in nabad damiir iyo inuu wax isku falay ku jirto uu noqdo wax uu ka dhuunto ama ka dheeraado ama la dhuunto xataa uusan meel publiga la soo fariisan taas laftigeeda ayaa guul ah haddii wacyigelintaas la wado oo ay culimmadu halkooda ka wadaan oo ay bulshadu halkooda ka wadaan waxaanu aaminsannahay in si tartiib tartiiba loo goyn karo waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dowladda federaalka insha allah oo laga sugayo inay go'aano ka soo saaraan bal go'aanadaas iyo waxay noqon doonaan iyo waxa aan rajeynayno iyo saadaasheeda u gudbi doonaa balse marka hore qadar ka mid ah guubaabinta ololaha iyo sheekheena ilaahay ha xafidee sheekh maxamed cabdi umal wuxuu yiri xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silca inugu soo galay baa intaan qaadno oonu sunta ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa oon diinteenna ku gubaynaa oon caqligeenna ku gubaynaa oon guryaheenna ku gubaynaa sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silca ina haysta haddaad aragtaan haddaad xisaab yar la sameeyo maalin kasta magaaladan keliya magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo
لعقاد فربضون بيل مركي لو غدفته والعقان لحسابينك سند مركي لو غدفته مقالة هرقي سودان بيبدل له لعق تازي سند مركي لو غدفته هرقي سودان وحنورا يكادق له لكن آوه قوليه بيرن شريبا تولوين كودا كودست الصوار كميلا قاد كان لغو بيرو يا بيرو ماشي كبحان تولي ير أو تولاء باوحا كدسان أفر دوغشان دوغ با كدس ورا العق تاني حقيقة الكيه صومالي دي العق تودي بالا كدسا لي الكيه هو دي العق تودي بالا كدس أنكي مركا وخسار سنة هنتي تنادي دوت كلا قرانا يا دلبا لغو دي سنة يا وحبرشا لغو سمي سنة يا عافيمات با لغو سمي سنة يا هرمر با لغو سمي سنة يا أنكينا وقبنينا حولها أنكي هالكاس المرأي أي عقل هذا يعني وح معقول أما هنتيذا النبي صلوات ربي وسلام عليه سدو تلمامي ألا هو النعبي هاي هو إذين كراهي سن إنا هنتيذا الضيعدان هنتيذا هو اللف دورت النلوشة حوله هو اللف دورت النلوشة سيداس دلاده يتبع لحرمي إن لغو عياره مال خلضا إن لقاليه ما ننت قيام هذا مركز ربي هورتك توحي لغو يدين دون وحا كمدا حولها جي حقاي كاسو قال الحقاي سكو بحس من أين اكتسبه وفيما أنفقه الله نوحو كتل ما ميكو حولها كو عيارة وميل خلد كو بحية إن الشياطين تو كليهين بو الله شيء تبارك وتعالى والشياطين وكلوه إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين سيداس دراد حولها إني إنا كو عيارنا وإن كقتنانا ومدى أنه قاتش أبا بعضه ومقالوين كأنه سلع أي شوان ودلكي هور مروايو ماني والبنى ملايين لعقل اللي نقا وح عقلي لو حكو فكرة معها هل كان الدبات تضر قال إن هاي ستي قيب كتهاي وقت جيبا قيب كوسيد وكل هذا الحساب يسو وقت جا إن جب حيا والواحد كسو قاد ما قال ذن أما دل كانوا دم بكسو قاد إن أي قاد ككعنا بقول روح بقول كن كبسو قاد بقول كن كيف ما لنتي إنه أفرج الصدح ساعة ما لنكي وحى ماشى كوب حي صدح بقول أو كن أو ساعدت مركز سنة أبدشو شن إيا لواتن كن أو سندود با مالكي خساري ومركز كسو قاد ندود كقاد كعوني إنا يبقل كن كليه يهين روحي بنا صدح ساع كليه أفري سنة لكن مصدح ساع با الله فريا كو قاد كعوني سنة بقل كن كليه تاي جزاك الله خيرا بانو لنا هاي إلهي ميسان كحسنات كاكو قدرو الشيخ محمد عبد أمل وحن كلا ورنتي علماء كعد سنين إن شاء الله إن لسي دردر قليو محاضروين كاس لوغو تدك لوغو عي قلني أفوين كأنقاد وأن كنت المامي كرنو مدو قبل لارن إهد بلشدنا هاي ستا إلهي سبحانه وتعالى هنونك هيا لكن تدك هدي لقوع العليو ولقوع العليو إن شاء الله ويكو ويقادم دونان هدي الله يدمو ولكن غيلنا وحن لين هاي سند عصب لنعان هدي قلبيت كلا قفيري سند عصب على الوجرة وحا أجعليت وأدكوهم مني زي اللي بكوني اللي حيتونك أنكون سروبين هدير إلهي ترى سارو بحض أحرو واتصمين كرتا والقوعي قلن كرا والقودي رقلن كرا لكن قوانك أقدم بي أديقا إسكاله إسكدة قاتك وهيكسوهي من لذا أو أساق الرع وقونا قد كان نكي أوهري وكود عمتهيد راك ورا كود عاي وكبحي وهذا إني عودة يفتين كأسوة بحي ونلاشوضو أي ملفع عن مريسو حق إلهنا أخرضوه إن إلهي قلوه هذي وأخرضوه هذي كسدي مركا مرنا بقوان أتكو قصاري سماها وقوان قادة سيديشتو بقولكي وبقول أي قلتهاي وحكا صوبحا وقوان مضان إلا قل يرده ووحادا مرنا بكو قصاري مركا حدا وحي تقيت تقيت go'aanka adiga iska leh anagu ku soo duceyna oo ku dhiri gelin karna laakiin qaadka inaad joojisid adiga iska leh laakiin markii barnaamijku soo galo aad dadad waa qadiid iyo marqan jirkiisa oo iska dimisid ya ta Allah ku soo hanu shaqleena en hadaan u gudubno sanadka 2016 sanadka la soo dhaafay ayay ahayd aan dhahay 2016 bishii si en tobnaad hadaan qaldanayn markii dawladda Puntland ay soo saartay go'aanka ah in qaadkii loo fasaxay in cid walba ay la soo deey karto leysinka qaadka lagu la soo degalana ay dawladdu fududeysay oo meel walba boosaaso iyo galkacyo iyo meel walba laga soo dejin karo isla markaasna halka kuma sii hakine dawladda Puntland waxay sheegtay in canshuur dhaaf loo sameeyay qaadkii soo deg jiray 10 ilaa 15% ya in canshuur dhaafa
in loo sameeyay si loogu fududeeyo dadka qaadka la soo dega bal inay qaad badan la soo degaan waa amurta yaab kale waxa isla sanadkaas gudhiisa dhacay in macaashadii iyo cuntadii ashuurta lagu kordhiyay oo dekada boosaaso bariiska iyo baastada iyo burka iyo saliidda dadka xalaal qoodatada oo cuntada daruuriga oo xalaasha la soo dega in ashuurti lagu badiyay arintaas iyo saameynteeda iyo siday dadku arkaan iyo qaadkan la jabiyay madanbu u yahay dadka ayaa waxa warbixin nooga soo diyaariyay wariyaheena maxamed darwish oo boosaaso ku sugan oo dadka weydiiyay bal sida qaadkan ashuurtiisa loo jabiyay bal sida ay u arkaan ah sida la wada ogsoon yahay qaadka ayaa ah mid aad looga isticmaalo dalka iyada oo maalin kasta ay ka baxdo malaayiin dollar taasi oo garta wadamada dariska ah ee ay ugu horeeyaan wadamada Kenya iyo Ethiopia magaalada xabadka boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida aadka ah looga cuno qaadka ee dalka waxaanu qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada boosaaso wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan qaadka iyo hoos dhaca ku yimid qiimihiisa marka naf iyo maalba weyn ku ayaa dhibaato weyn dhaqaalaheena waa ku burburay dadna dadkeena iyo caafimaadkiisii baa maxaa ay tahay anaga maanta maxaa ay tahay aad iyo aad ugu liita maxaa ka ninka qof kasta oo cunaa baa halka dhibaato un buu keenaya laakiin wax dheefo uu keenayo ma leh waa beriyo waxaa layna ka qaadaa intaasoo tan oo lacaga intaasoo kun oo lacaga oo dollar ah innaga oo wax faa'iido aanu inoo faa'iideynayn inta la calalaya la tufaayo dhibaatada faa'iidada inuu ku hayaana waa la calalaya waana la tufaa laakiin wax faa'iido oo innaga inoo hayo ma leh aad iyo aad baana maalinta waxaynu ku rajaynayaa hawsha inaa wadaan gacan baanuna idin siinaynaa maalinka maanta nin kasta oo soomaaliyana arrinta iyada waa inuu ka soo horjeestaa sidii loo joojin lahaa bahalka marka intaan baan odhan lahaa haddii aan leedahay waxbaad ku kordhi laga sugayo marka waa wax weyn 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 oo na haystaa oo curyaamiyay bulshada soomaaliyeed marka waxa uu dirayaa baaq dhammaan dadka soomaaliyeed cidda madaxda ah oo joojin karta qaadka waxaan leeyahay qaadkan laga joojiyo bulshada dhallinyarada inta qaadka cunaysa laga wacyigeliyo ha la taageero waxbarashaha loo furo shaqaha loo abuuro marka qaadku wuxuu ku hayaa caqabad weyn ummadda soomaaliyeed inta cunto waxaan leeyahay iska daaya intaa darteena cuntana waxaan leeyahay ilaahay dartii isaga daaya inta cunaysana ka wacyigeliya run wax ka mid ah dhallinyaro inta badan qaadka ka hadla oo intaa naqan oo qaadku wuxuu ku caanbaxay burburka qoyska aad buu ku caanbaxay diiniyana culimmadu say inoo sheegan waa xaaraan maadaama dhibtiisa iyo anficiisa dhibtiisu ay badan tahay maadaama uu qoysku isku darayo oo qoyskii kala tegayaan oo dartiis u kala fogaanayaan maadaama dhaqaalihii uu burburinayo maadaama uu waqtigii cibaadada oo kale aad ku seegaysid ka diiniyanna sida culimmadu inoo sheegeen waa xaaraan gada ayaa waxa ay ku andacoonayaan in aanay heli karin shaqooyin kale oo u dhaama gadida qaadka ayna sidoo kale sheegayaan ayna qirsan yihiin in uu u geystay dhibaato xoog leh iyaga iyo qoysaskoodaba marba si weyn wax kaloo lagu bedela ma jiraan isagoon baanu garan wax kal garan mayna shaqooyin kale miyaan jirin oo macnaha laga shaqo imisa qof wax yaqaan meenana bilcamal meelaha wareegaya waliya miyaa qof ku dambeeya maxaa yaala wax yaala mala qisooyinka la wariyay ee qaadka ayaa waxa ay yihiin kuwa yaab leh dhibaha ugu badan oo dadka ku hayo kuwa laga sheekeeyo ama culimmadu ka hadashay ama ay ka hadleen dadka muddada soo cunaayo roog cadaaga ku ah waxay soo arooriyaan qisooyin badan oo fara badan oo aada u fara badan waxaa ka mid ah sheekh mustafa tuu inoo sheegay oo ahayd ninkii islaantu ingiriiska ay ku nooleena shimica u dirsatay oo xoogaada shimica loogu diray hunguruu ka qalo ku qayilay oo goortaas xilli dambe habeen barkii guriga markuu usoo hurda tegay arkay bac islaantu xafaayadii ciyaalka iyo qashinka iridda ay dhigtay kadibna uu u maleeyey inay islaantii xanaaqday oo ay cayirisay kadibna uu bacda qaado hooyadiis u geeyey hooyadiisna ay tiri uu yidhi waa laysoo cayiriyey tiri baldharka ee ku rida shelfiskaas kadibna muddo kadib xafaayado iyo balaayo iyo saxarooyin baa ku jira ureen kadibna gurigii la baaro la ogaaday in xafaayadihii ay ahaayeen
kadibna meeshuu raalli gelin lahaa hooyadii iyo reerkii uu yidhi arrin leema soo cayrin orod uu qaaday oo iska carar oo gurigiisa ku noqday marka niyo qaadka dhibtiisu way badan tahay lacagaha ugu badan oo la isku dardaro soomaaliya dhanna waxaa la sheegaa waddanka saboolka 26 sano burburka ku jiray waddamada adduunka ugu saboolsanna ku jira inuu maalintii dhowr milyan oo doolar ku qayiro marka laga yimaado dhibaatooyinka bulsho iyo dhaqaale ee qaadka ayaa waxa uu yahay mid ay ka buuxaan maadooyin kimikaal ah kuwaas oo khatar ku ah caafimaadka bini'aadanka maadooyinka ku jira qaadka ayaa waxaa ka mid ah maadada loo yaqaano caffeine iyo maadada loo yaqaano cathinone amfetamine alkaloids iyo kuwo kale oo kimikaalis ah dhammaan maadooyinkaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo qofka ku abuura firfircooni aan awoodaysnayn taasi oo ay ka dambayso qoomamo cadho iyo stress badan oo marka dambe qofka ku keeni kara waali waa maxamed darwish somali cable tv magaalada boosaaso aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena maxamed darwish oo boosaaso nooga soo diray sida ay daawadayaasha idinku adaawanayseen dadku waxay isku raacsan yihiin masiibo dhibaato mooye wax dheefa aan lahayn inuu daroogadaas qaadka yahay waxaa isweydiin mudan mardaba daroogada noocaasa ee dadka dilaysa ee caafimaad ahaan u daran oo qoyska u daran oo reerihii baabi'inaysa waa maxay sababta ay dowladda cabdiweli maxamed cali gaas ay canshuurta uga jabisay iyadoo aan xasuusano weliba qaadka markii laga mamnuucay soomaaliya oo qodob ku xiga aan soo qaadan doona ah inay dowladda puntland diiday mar kale inaysan go-aankaas iyaga qusayn oo ay arintaas gaashaanka u dhigtay taasna waxaa lagu tilmaami karay dad islaama oo yidhi warbal xaaraanta aan dhowr beri iska dayn ya oo ree puntland dhaheen maya annagu xaaraantaydaan rabnaa dayn mayn go-aan ayaan daraab u ahaa waxay ahayd waxa munkarkaa laga wada tegayay in isku si looga wada qayb qaato laakiin maysan dhicin waxaase ka daro dibi dhal noqday xukuumadda cabdiweli maxamed cali gaas oo mar labaad canshuur dhaaf u samaysay qaadka inay qiimihii ku imaan jiray dadka laga qaadi jiray ay ka jabiso oo ganacsatada qaadka laysima hor la siiso oo dhiirogeliso xagga dhinaca kale markii la fiirinaya dadkii cuntadii daruuriga ahaa la soo degayay dekedda boosaaso in canshuurtii lagu kordhiyo marka waxaa la odhan karaa dowladda gaas waxay canshuur siyaadaha saaraysaa oo adkaynaysaa in xalaasha lala soo dego waxayna fududaynaysaa oo canshuurta ka yaraynaysaa xaaraanta fusuqa ya munkurka in waddanka lala soo dego daroogada qaadka oo ragaaska naga dhigtay arintaasna dad la xisaabtamo shacab oon arrinta kagelgelan kara haddii la waayo ilaahay baa kala xisaabtamay halkaa uga gudbo ayaan darada kale oo dhacday dabcan rajeynayna 2017 inay isbedesho waa arrintii ka dhacday magaalada muqdisho hididiilo iyo fig iyo dhiirigelin bay u ahayd runtii shacabka ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku diirsadeen 25 sano kadib markii dowladoodu tiri qaadka waanu joojinay hawadeena waanu xirnay oo loo hogaansamay inta badan waddanka oo dhan inkastoo meela dhaheen waa aniga hore usoo taabtay yaa war annaga nooma jirtay waxaase noo soo daayay xaaraantayada laakiin dalka intiisa badan uu ka hirgalay arrintaasi waxay sababtay riyaaq iyo reynreyn iyo farxad hooyo soomaaliyeedoo intaasoo sano qaad dhibaato ku hayay odageedii ka dilay agoon haysata oo curadkeedii haddana qaadka dhex fadhiyo murugo ku nooleyd inay ilmada iska tirto ya oo ay aragtay wiilkeedii miyirsaday oo ay dareentay inay rajo jirto rajo inay soo socoto istri maantay dowladdaadi ku hilisay diyaaraddii daroogada waday ya diyaaraddii daroogada waday haddayba hal mar joojisay waxa ayaan dara ah shan beri kadib markii mashxaradaasi socotay oo la dabaaldegay oo lagu farxay oo kuwii cuni jiray xataa ay aada u soo dhoweeyeen oo heese laga tiriyey oo gabay laga tiriyey oo dadkii ay dhiiranaan gashay oo magaaladii nadiif noqotay waxaa magaalada muqdisho kasoo degay waxaa magaalada muqdisho kasoo degay 5th September waxaan leeyahay 14th September 2016 madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo yiri waxaanu imid shirka igad laakiin ajendaha ugu weynaa ay ahayd in uu qaadka dib u fasaxo waxaa sii ayaan daraa galabnimo yimid 6:00 PM iyo 20 daqiiqo markay ahayd bartiisa twitter-ka ayuu wuxuu ku qoray waan ku guuleystay baritaan qaadkii muqdisho uu kasoo degi doono asagoo u hambalyeynaya shacabkiisa reer Kenya oo daroogadii ay biilan jireen laga carqaladeeyey waxaa sii ayaan dara ah in dad islaam ah haddaad eg waxa meesha ka dhacay haddaad si fiican u fiirisid waa dad islaama oo muslim ah oo soomaaliya oo xaaraan
isla gartay bal xogaa xataa si ku meel gaar ah inay isaga joojiyaan oo nin kale oo aan islaam ahayn oo dowlad kale ka socda inta yimid yiri ma joojin kartaan xaaraantay cuna oo horta bal anaaba imida cuna oo beryaha sugnina beri subax cuna waa ayaan daro waa wax laga argagaxo waa wax damiirka qofku uusan qaadan karin xataa in la dhaho war orod iska tago bal yaa shan beri kadib iyo wiil kadib iyo bal xaaladahan qiimeynteena dadkan la tashan doonaayo guux baa socdee laakiin isla meeshii inta la soo istaago qaadkana waa fasaxnay oo maxaa la fasaxay maxaa shuruud looga dhigay diyaaraddaas qaadka aad u jeedaan oo hadda shaashadda saaran waxay keentaa daroogo 13 ka mida ayaa ka soo degay magaalada muqdisho maalin walba waxa ay wadaa waa daroogo nairobi bay toos uga soo duusha muqdishoyna timaadaa waxaa haddaba ayaan dara ah isla muqdisho international airport oo garoon nabadgelye ah diyaaradda ka baxda oo nairobi u socota looma ogola inay nairobi toos u tagto ee waxaa shuruud looga dhigay inay wajeer tagto marka hore dadkoo dhan lasoo dejiyo meel qoraxa la fariisiiyo maantoo dhan la baaro marmar xataa war boorsooyinkoodii qalabkoodii ay lagu soo fasaxo wax lagu buufiyo cudurro laga fiiriyo yaa waxa dadkani yihiin la fiiriyo dumarkii iyo la dhaho xijaabka fura raggii culammada ahaa iyo diyaada ahlu sharafkii iyo salaadiintii xataa waqtigii salaadu ka tagto oo la kadeedo waa su-aal isweydiin mudane soomaaliyay qaadka iyo qofka islaamka ee muslimka oo soomaaliga keebaa qadarin mudan keebaa mudan in la baaro oo la fatasho oo la iska ilaaliyo waa daroogo iyo dad waa diyaarad daroogo wadda oo soo degta 13 iyagoo ah maalin walba halka diyaarad oo maalinkii baxdo kenya u socotana waxaa la yidhi waxaani dad bay sidaa hanala ka baaro arrintii dowladda federaalku waxay tidhi bal waayahay taladan ku darsanayna waaran la fasaxaya maxaa dhacay weli lama fasaxin kenya dantoodii bay fulisay isla habeenkii bay loogu dhawaaqay isla subaxii ku xigaa loo dhaqangeliyey dhinacii kenyana wax ka soo socda ma lah waa daciifnimo soomaalida lagu arkay arrintaasna waxaanu rajeynaynaa 2017 arrin ka bedelan inay noo soo baxdo insha allah bal qadka telefoonada iyo fikirkiinaan fiirinayaa sidoo kale bartayada facebook at official somali cable ayaad fariimaha noogu soo diri kartaan bal qofka u horreeya aan siiyo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waa mii maqle halo asalaamu calaykum waalaykum salaam mii maqle halo cawaale halo aad ba u mahadsan tahay waxaan isku dayeynaa bartayada facebook-ga official somali cable oo aad barnaamijka si toosan ula socotaan inaan hal iyo laba qof aan siiyo maxaa sababay buu yidhi waa mustafa aadan in aanay dowladdu aysan qaadka joojin karin dowladdu waa joojin kartaa waa xakamayn kartaa waa yarayn kartaa insha allah wayna dhacaysaa gooray noqoto yaan la quusan soomaalidu waxyaalaha ay aad ugu celceliyaan waxaa ka mid a dowladdiisii aad baraa qaadka joojin weyday arrintaas waxaanu leenahay hadday xataa joojin weyday maxaynu ka bedelnaa go-aankaas sideebaynu usii hagaajinaa go-aankaas sideebaynu uga sii fiicnayn karnaa go-aankaas maxaan ku darnaa maxaan ka jarnaa ugu yaraan waagaas wuxuu qiray in aysan jirin in uu qaadku dhibaato yahay waagaasaa dowladdu garata 72 ka hor ya 1984 bay ahayd haddaana qaldanayn waagaasay garatay marka dhibaatadii way sii baahday macnaheedu maaha nin hadduu ku feelgaroobay oo sixi waayey inaan dib dambe la isugu dayin waa waajib nin walbo madaxa inuu isku dayo in la xakameeyo in la yareeyo in magaalada laga saaro inaan loo ogolaa ninka qaadka cuno in shaqo la siiyo inaan gabdha lagu darsan in loo naxariisto loo nasteexeeyo lasoo dhaweeyo war ka joog la dhaho laakiin hadduu diido hangool laba ganood la halkaa in looga qabto oo la takooro bulshada laga saaro arrintaasna waa siyaalaha looga hortegi karay ka mid tahay qadka telefoonka ayaan idin siinayaa hal iyo laba laakiin waxaan fiirinayaa bartayada facebook walaalaha somali cable oo iyaguna sida tooska nooga daawanaya fariimahooda hal iyo laba inaan qaato wuxuu yidhi wuxuu yidhi aad bay u mahadsan yihiin walaalaha ka daawanaya barta facebook
waana nagu soo diri kartaan fariimihiina waa official somalicable.tv waa official at somalicable waxaan leeyahay barteeda Facebook baa si toos uga daawanaysaa sidoo kale website-ka fikirkiina iyo talooyinkiina hello asalaamu calaykum waalaykum salaam xawaalmi maqlay si fiican baa ku maqlay walaal soo dhawow magacaaga meesha ka soo hadlays magacayga cabdullaahi from london cabdullaahi awal waa ku salaamay insha allah kulay dadaalka aad wadid garabkaadan taagan halkaas ka sii wad insha allah maalin maalmaha kamidna waa ku guuleysan doontaa wax kastoo lagu dadaalo oo aan laga caajisin caqabado badan ay iska jiraan laakiin insha allah waa ku guuleysanaysaa tan labaad soomaaliya qaadka inuu dhib ku hayo wax oo maanta la isweydiinayo mise oo su-aal u baahan maahan laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay qaad soomaaliya ka joojin karo waddankan waddan la haysto qof ku dhaca oo maanta dhihi kara qaadka waa joojinayna madaxweyne ilaa iyo kuwa musharaxiina wax walba cid walba su-aal la weydiiyey waan dhegaystay qof ku dhici kara qaadku waanu joojinaynaa ma jirto ma dhihi karaan hataa ma fahmaysaa ma awoodaan inay ku dhac inay yidhaahdaan kuwa hadda musharaxiinta iyo kan hadda jooga dhammaantoodaba cid ku dhici karto malaha marka saasi daraaddeed soomaaliya ilaahay ayaa u maqan mar allaale marka ay xor noqoto oo waxaan ay ka gudubto oo dadkan la keensaday dadka dhammaan soomaaliya xukumaya kuwa hadda soo socda waa dad la keensaday maaha dad oo waddanka u daneeya ama u daneeya shacabka ama dhulka u daneeya ama kan maxaa waa qof la keensaday adiga haddaa qof meel aa keensatid macnaha kama hadli karo wax kale dee waxa dantaada unbuu ka hadla bada kule aniga waa aragtidayda dadkan waa dad oo la keensaday waxna ma awoodaan inay sameeyaan mana dhihi karaan qaadku waanu joojinayna mana joojin karaan masaamaysaa aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay ha cabdullahi aad baad umahadsan tahay fikirkaagana waa soo dhaweynayaa waa kuu raacaya inta badan waxaa laga yaabaa inaan ku kala duwannahay kelmaddan horta ah lama joojin karo waxaa ka muuqata quus weyn war xataa ayaan la joojin isku daygu inuu socdo la yareeyo la xakameeyo magaalada laga saaro yaa iskuulaadka caruurta loogu dhigo farsamooyin badan baa jira arrinta waa runta waa kugu raacaya xildhibaanada mas-uuliyiinta madaxweyneyaasha shanta nim oo hadda madaxweyneyaasha ah midaana la kulmin male mid walbana waa weydiiyey mid toos ugu dhiiran kara xasan sheekh baa leelahay ugu dhow oo ku dhiirada ninka gartiisa waa siinayaa mar allaala markaan weydiiyo wuxuu dhahaa waa aafo qaran waa musiibo qaran in wax laga qabtaana way mudan tahay waana ka qabanaynaa waa afinshaar baa laga yaabaa inuu soo noqodkiisa haddii uu soo noqdo inuu wax ka qaban doonana waa laga yaabaa allaahu yaclam laakiin ka quusan mayno shariif sheekh axmed wuxuu yidhi qaadku waa siyaasad weyn oo dad awood powerful lobbying group ahoo awood iyo influence uu weyn ku leh soomaaliya baa wata marka waa in sidaasna loola socdaa taasna waa ognahay waxa laga wadaayo dhan waa kenya iyo dadka iyaga u dagaalama iyo mas-uuliyiin soomaaliyeed oo laftigoodu arrintaas wax ka wada way jiraan laakiin insha allah xaq baynu ku soconaa waana guuleysan doonaa waana ka guuleysanaynaa qof ku xigan siinaya hallo asalaamu calaykum waalaykum salam atla wabarakatu iyonaqaseta soo dhawo walaalkay magacaaga meesha ka soo hadlaysa maxamed cabdullahi waxaan ka soo hadlayaa norway aye hadda waxaan aaminsanahay qaadka waa la joojin karaa dowladdii ilaahu naxariista maxamed siyaad barna way joojisay oo wayna ku guuleysatay sababto waxaan xasuustaa saddex iyo sagaashankii bishii maarso sagaal iyo tobankeeda ahayd uu ku dhawaaq in la joojiyey waxaan la furay sagaal statenkiya la furay marka waxaan aaminsanahay lix sano ayaa muxuu ku dhawaad muxuu qaadka soomaali mamnuucu ka ahaa sababihii loo furanay ma ahan awood dara dowlad laakiin waun dhanka mucaaradka iyo arrimo oo annaga dhexdeena ah marka waa la joojin karaa waana aaminsannahay laakiin ilaahay ha noo keen dadkii madaxda ah oo ku dhiiran lahaa inay joojiyaan allah ha keeno aan siyaasad ka ahayn amin kusoo gabagabeynaya amin aad baa umahadsan tahay axmed waa run waa la joojin karaa waa kugu raacayaa fikirkaaga sidoo kale bartayda facebook baad nagala socon kartaan oo fariimihiina noogu soo diri kartaan waxaan isweydiinayno daawado kamida daawadayaasha oo bartayda facebook baa wuxuu yidhi markii laga hadlayey qaadka iyo diyaaradaas kenya oo daroogada keenta dowladda federaalka waxay qabsatay kenya waxay qabsatay saddex bilood kadib inay dhaqan gelin doonto saddexdii bilood oo dhammaaday inaan airborka wajeer oo dambe la marsiin laakiin dowladda soomaaliya waxaa loo qabtay saacad gudaheed inay ku dhawaaqaan in qaadkii la fasaxay
محلو رونواي صدح بلود كدي بطلع إيربورك وشير فريسان أنا قلنا صدح بلود كدي بالبنقات كدي ويجدونا برهرت إيربورك فرع هلا بضم با لذكر باي قف حجان سيننا هلا السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ها بكرة وقت صلاة ولا لا. سدو. وادو هنيو أتو شقة ودي وشقة ما شاء الله في عن إلى خلاص رجلا وح وناكسن وح مدة وقت طبعا ذاك الجرب بقص. لكن ووح جركان كي يسوي جركي وح قص المها يبقى إن قليا مركا درا ترى وكان لي سو حل قرش كوب حعيات كان لي سي أو سومالي لقى قاضو. dadkiina gaajo u dhimanayaan biyaha intaas oo milyan oo shilin si sanadkii 400 milyan reebba ku dhisan karnaa reebadiyas ismaba dagaaleen daba hadii aad leeyahay marka de ilaah kula garab galo walaal la ilaah kula garab galo jazakallah san ku baahay shaqada uu dib marka salaamu alaykum intaas oo baxaya aad baa mahadsantahay walaalkay fariintaadana dhirigelin bay ii tahay een waxaan idin leeyahay idinkuna een ka qayb qaata een qaraabadaada iyo ehelkaaga iyo dariskaaga qof uu ka wacyi geli barnaamijka Soomaali Cable waxay uga dhigtay lixda magrinnimo xilliga Soomaaliya dadka la raadinayo barnaamijkan oo aad ka u qosay waa Soomaaliya Yurub lagu guuleysay lagu kala tagi ya marka waxa la rabaa dadka Soomaaliya jooga barnaamijka markay daawadaan wixii uga baxa inay arintaas ku dhaqaaqaan oo walaalaha kale ka wacyi geliyaan oo meel aad joogtaanba isaga soo tag aan laga baalkaas looga hortago marka lan ku cilinaya arintii Soomaaliya ka dhacday in qaadka qiimeyn gooni la siiyo airport-ka Muqdisho ka soo dego ilaa hadda qofkii Soomaaliga ahaa oo sheekh lahaa oo shariif lahaa oo hooyada uur lahayd oo gabadha xijaaban lahayd la dhaho jeer tag xijaabka fur ya warqadka iyo qofka keeba qiimeyn mudan war hadaynan isbaadilin waan yeeli karnaa wax walba keyi waxa ku filan temporary baan u joojin oo jeer fura oo kan daye oo badayada faraha kala baxa 19 mashruuc baa laga saxiixi kara markaas la oran kara dhulkan idin furayna bal arrimaha cirka bal dib aan uga fikiri doona qofku ku xigan sinaya waa gabagabadii barnaamijka qofku ugu dambeeyo nasiibka u yeeshay alaa salaam aleekum qofkaasna uu ka go'ay hal qof baan jecelahay oo barta facebook ama laba qof bartayada facebook at somali cable ku soo dira inaan fursada siiyo daawadayaasha toska aadka ugu xiran laakiin bal farsamo yaqaan kuna ii gacan haatinaya wuxuu leeyahay hal hal call hello assalamu alaykum hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ayo walaal soo dhawow magacaaga meesha ka soo hadlays abuukar abuukar waan ku salaamayaa berberaan ka soo hadlaya Soomaaliland ma garatay waa gartay waa yani barnaamijka dad baan kugu taageeraya anigu waxaan ahay dadka aadaas ku daaya adiga darta جزاك الله الله كل شيء الله ان شاء الله مشيغيو بان مشيغيو انيغو اادو كعسن او ريركيغي يو وحان كودا ريمهايغي يو waxay go dhameey weelinayaan maalin maalma ka mid ah 2012 ki ayaan arkay barnaamijka mhm dabeetana waxaan jirooniyo talo qaadkan iyo mushkiladan iyo dhibaatadan maadka bedesha hatta bariga waxaan ku hamiyay qoynan kula soo xiriiray inaan barmaa inaan yacni Soomaaliya daaimka alxamdulillaah rabbil caalamiin wallahi daaimka dadka waan ka wacdiyaa waan ka waaniyaa iska daayaan ku raadaa de maasha Allah caruurteedii baan haleelay reerkeedii baan haleelay de barigaana waxaan ahanin nooc kale waan la jirnaynin maasha Allah magacaaga muxuu ahaa walaal walaal fuad baa leeyahay aniga fuad maasha Allah maasha fuad abdi abdullahi baan leeyahay markaa waxaan ahay barnaamijka halkaa ka sii wad alxamdulillaah ilaahay inuu ku guuleeyay bariga Soomaaliland timi waxaan jirdeeyaa bal mar uu kula kalan siiyo la markii uu toos boodu dhaaftay caan galka ayay meesha sal qabtay insha Allah waan musarki doonaa hadaan la dhiman aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan aan maqlo fariintaas dhirigelinta weyn ee ah ilaahay baana mahads kale aniga iyo adigaba naga madoobay ilaahay baa mahad ilaahay adigana ilaahay ku guuleeyo ilaahay kugu guuleeyo qaadkaas waa mushkilad waa dhibaato inaan haysto waa dhibaato xoog inagu ah waa dhibaato inaan aynaan mushkiladeeda ay tahay inaan nafaysay ay tahay aynu maalin walba inagu la abaaray inaan haysto aynu lacag jeelin nin Itoobiyaan u gureyno aad iyo aad aad iyo aad fariintaas aan ku soo gabagabeynaya aad baad u mahadsantahay fuad allah ku xafido walaalkay meeshaadana ka sii wad qadiid baa tahay hadda laga bilaabo qadiidka berberano jooga halka ka sii wad maadaama uu fuad soo wacay Soomaaliland ka soo hadlay berbera farriintaydii Soomaaliland baan ku celinayaa 1,800,000 oo kun baa uga baxda maalin walba
هل مليون إيس ديتن كون عنده رالة هذا هل مليون إيس ديتن كون أو دولار باكب حدا سومالي لان مالون والبيتوبي آدي واسيدا عايشاكتاي وزارة مالية سومالي لان انجنير حاشي وصير كوري وزارة مالية عكتاس إنا يسيب بطاتي موية مصيران أبارا جيرا لباتوين باجيرا هدي اي دونيس سومالي لان إنا أساقيت راعدو أو هملا ديدا هيكستو أو هرمر جارتو عكتاس هل جلي ودن كرسمي سي هرمرنتيس ملا تشوكتان بقول بردي رجينيا وحنا إذن الله وانا ويقى الدنبا إن شاء الله تي في كلا سعودة برنامجك كلا بولبو إسلينا حلقنا وكلا والحدة مخربنا وحلقة صوماليا برت يدا فيسبوك at official.somalik at facebook at official at somalik cable بات كدا وانكرتان سيدا وكلا www.somalikcable.tv بعدين على ويبسايت كدا وانكرتان ومركز تا إيميل كستا إيه صومالي كيبل شغاله هذا إذن الله تيفيقو أتيفيقيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايجاد ما يدول كو جيرينايا ديكسنا ان كو شوبانو عغار دانكا كو اروشي دبالني ما هلكاس اي دكتور دقوني واهوكت انيغو وخان بلديسان هي جادكو توتالي ميل با انان كو وناغسنين حق ديميد حق دقاله حق شقو حق عافيمات حق مجتمع ميد نبا انان كو وناغس قف كان جادكو عونيا ان ددكا اد بوغا دنبيا ان حق دقاله هدي نوقوتو هدي guri noqoto oo hadii jeer cid loo taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba oo rag badan baa la sheegaya oo majlisyada dhex